amani yo ada wana binaga mudan maalin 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 ada mukdigi uti shayapon ada mukdigi ada mukdigi ada mukdigi uti shayapon. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول عيسان داود الكسر دو هذا برنامج حساب بدل لأترتك على بوركا قناعسيقا شام عادة هدلكا وبرنامج لوك تلقى لي إن معلومات فربدين بلشادة لقلوة دا أقوي سلامار كاسنا أي كيف هاي دي سان بلشادة كلا دوان برنامج كوار باينتك لا سعوتاي شدو كلا برنامج كوحا لوك تلقى لي دي لقلين تدل يرتها على بوركا يهي بدا قناعسيقا له وبرنامج لوك قوليسان دونا العق aad u tira badan isla markaasina ay ku tartami doonaan dhowr iyo labaatan mashruuc ardayda kala duwan ee jaamacadaha waxaan ku dhiirigelinayaa in si joogta barnaamijkan ula soo xidhaan isla markaasina isku dayaan in hibadooda iyo halabuurkooda ay soo bandhigaan isla markaasina mustaqbalka uga faa'iidaystaan in noloshooda iyo ummadda reer Soomaaliya ku dabaraan. waxaa jaalaad idinla soo dhoweysaan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka warashan mubaarak ibraahim r saaxiibkay ula soo dhoweeya. waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Yuusuf R. waxa kale oo isaguna aan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad. soo dhawaada dhammaantiin. waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waa ganacsade waxa uu 15 sano ee ugu dambeeyay ahaa maamulaha guud ee shirkadda caanka ah ee Sagaljad. waxa uu hore uga soo shaqeeyay shirkaddii BTEC oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, shirkadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanu hadda wadaa digriigii labaad. waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee Masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Malaysia, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. waxa uu ka soo shaqeeyey hay'adda PSI oo uu maamulayay mashaariic kala duwan. sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay'adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhammaan geeska Afrika, isla markaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. waa kuma Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee Masterta ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoonyahan ganacsata ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. waa kuma Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Badar. waxaan haatan ku soo dhoweynayaa barnaamijkii xisaabna inuu ku guda jirnay tartanka hal abuurka ganacsiga oo maalgeliya bangiga caalamiga ee Premier Bank, oo ka socota gobolka Togdheer, oo soo bandhigi doonta barnaamij la yidhaaho Geedmaal B Keeping. waxaan rajaynayaa in ay guuleysan doonaan waa Cabdi Casiis Ibraahim Mursal iyo Axmed Siciid Ismaaciil. Cabdicasiis Mamso waa Axmed Casiis. Cabdicasiis waan kusoo dhoweynayaa barnaamijkan horeba uga qayb gasheen may jaamacadaha ka waran jaamacaddu way ka qayb gasheen, laakiin anagu anigu markii ugu horreysay anigi yaa Hargeysa joogtay, mise waxaad ka timid Burcad, imika ka timid socodkan Burcad ka yimid. waa tahay sidaad arkaysaa barnaamijkan? Barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay. waa tahay, waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato adiga iyo saaxiibkaaba ood gobolkii guul ku celisaan. waxaan ku hayaa 3 daqiiqo qaybta horreysa barnaamijka, inta lagu qiimeyn doono 3 mid waxaad uga faa'iidaysan doontaa barnaamijka dhinaca shinida ka hadlaya inaad soo ka iibiso xubnaha guddiga ganacsiga halkan fadhiya. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan ka socdaa jaamacadda Burco. programkan ku tartamayna waxaa la yidhaahdaa waa Beekeeping Geedmaal Beekeeping Farm baa la yidhaha. mashruuc cusub oo dalka iyo magaalada iyo ku cusub maaha dunida toona, laakiin mashruuc ayagu waxa jira waxyaalo uu kaga duwan yahay mashruucyadii hore u jiray. annagoo ku tartamayna wax loo yaqaano inaanu teknolojiyada cusub Beekeeping-kan adeegsano, annagoo mashaariic
fulinayna uu kamid yahay wax la yiraahdo royal chili waan soo saarayna xaggii kalena waxaan ka wadayna malabka saafiga ah royal chili waxa weeyaan wax la yiraahdo milk flour weeyaan ama waa shay caanaha kale oo eego cad weeyaan saahalkaydi ka muuqata wuxuuna leeyahay faa'iido caafimaad oo weyn dhamaan chemical composition ka taqaanaan cuntooyinka ka kooban yihiin nutrition ka oo dhan buu ka kooban yahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka wuxuu ku yiri waa waxa ila rabbuka ila nahli أن يتخذي من البيوت من الب من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم يعيدك على هذا يعني ثم كل من كل الثمرات فسلوك سبل ربك ذللا فسلوك دبنا يسوع سعر يسير شراب كي هاي دودها واللي بالشفاء العظم ها في شفاء الناس شفاء وحوي يعني هو بكسيجن كي وبغلك وبغلة ما دودنا هو 50-50 marka aan waxaan soo saari doonaa royal chili ga imika scientifically isagu haddii ilaahay saayno ugu sheegay then scientifically waxa la improve gareeyay inuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo qabto caafimaad waxaan kala qabanayna waxa kamidaan horena u tijaabinay oo imika la noo shaqeeyay hal saacad baan haysana waxa kamida inaannu sameeynay by product aanu ka sameeynay waxki ka soo haray ama xabagta ka soo hadha malabka marka machine geliso oo aanu ka sameeynay creme madaxa la mariyo iyo lotionada jirka waxaanu ka sameeynaa wax la yiraahdo polish candleskan ama shumaacyada wax la yiraahdo by product iyo kale accessories oo ahaanaya project iyo waxaanu sameeynaa kale aan doonaynaa inaan sameeyno wax la yiraahdo nuclear colony nuclear colony gaas waxa weeyaan inaan dhalinyarada barno harta shinnidu ku toobarno oo ay si fudud ku fuliyaan saxarada inuu saacaga wad ka biirin karto dabeetana aanu baqoradii iyo colony-gii oo toobaran dadkii ka iibino oo iyadana halka bayacmishtar cusub ka furno oo aan ka sii iibino waxaanu haysanaa sidoo kale suuq weyn oo ballaaran guud ahaan dalka gaar ahaan gobolkan ka fulinayna mashruuca tuqdheer oo ah inuu gobolkayaga yani baahi badan xaggii malabka looga qabo iyo dhammaan product-yadan kale aanu soo fulinayna insha Allah Royal Chili ga soo kale waxa laga fuliyaa tabletyo laga sameeyaa ama kliniyo iyo boqolaal kale dawo laakiin boqolkiiba boqol inagu keenno hubnaa waxa weeyaan dabaalkii oo dareerihiisa ay sharaabki ah in la inoo keeno taasaanu soo saari doonaa laakiin mashruucayaga bilowgiisu wuxuu noqon doonaa inaan harto malabka saafiga ah dadka ka baahi turno anaga xagga price kana kula tartamayna ganacsatada hore u jiray aad baan mahadsan Cabdicasiis saab kootuma waxa uu hambalinayaa sida fiican aad u soo bandhigteed waqti ay u soo koobtay waxa moota aqoonta Cabdicasiis aad soo bartay jacayl ku siisay waxaad haysataa wareegii koowaad badgeli doontaa waxaan eegi doonaa gudigu labaha ku siiyay nabi kan caawa Ibrahim shaaga sida uu la dhaceen iyo sida uu u yibsamay waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Meecaad ismaan ramsha cabdicasiis oo ka soo jaamacada burco soo bandhigay sidaad u aragtaa maxaad soo siisay qiimeyntaadii koowaad bismillaah cabdicasiis iyo jaamacada burco aad baan soo dhaweynayaa wana salaamayaa qiimeyntada koowaadna waxa weeyaan 100% konton istifaaciisa dambe waxaan rajaynayaa hadduu nagu qancinayo wax u dari karno ama insha Allah waa taa aad baan mahadsantahay cabdiswar runtii mashruuca uu soo qoray waa mashruuc iibsami kara laakiin markaan qoraalkiisa iyo presentationkiisa eego waxaan ku qiimeyn karaa 40% halkii 40 waa tahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi waan hambalyeynayaa marka koowaad waanan u duceynayaa Ilaahay uu u fududeeyo tartankan iyo wixii ka dambeeyaba waxaan ku bilaabay konton adan maashatiin Cabdiraxmaan waxaan ku rajaynayaa in marka su'aalaha ku weydiyaan inaad si fiican uga dhaadhiciso kadibna dhibcaha uga sii kordhaan wadgulisayaasha habeenkan caawa ka mid noqoto waxaad 15 daqiiqo haystaa ugu badan 15 daqiiqo haystaa haddii gudigu su'aalo kale u baahdaan shamaha kugu dari doonaa laakiin soo harjeen inta aad ku qancin doonto waxaan ka bilaabayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi in uu su'aasha hore si ku wadiyo in runtii businesska shinnidu waa business aad wanaagsan oo qurux badan halka waxaan arkayaa saddex saxaaradood ayaad isticmaalaysaan soddonkaas saxaaradood malabka quantity-ga ay soo saari doonaan bishii iyo tusaale ahaan sanadkii inta goor ay la goynayo ma arkayo proposal kuma arkayo marka wax intee leeg bay noqonayaan business intee leeg bay noqonayaan malab intee leeg inuu 1 kilo oo malaba ayaad rajaynaysaa inaad sanadkii soo saartaan lacag intee leeg bay noqonayaan malabkaasi kharash maxay idinka baxaya aqoon yaa u leh shinnida garanaya ee hawshan fulinaya aad baad maasantahay artikulle xagga qoraalka iyo hadalka oo la kala yaqaana
مرقى قرال خينا كتكي بالغا يابا يكون كتشوابية بسم الله العقدان سو صار انه يوسي سحردو دي كوانتكي سو صار ايام بدوني ساتمان سحرد دي هرتا وحن خو سو قادنا اي مينيمم وحي سو صاري كرتا سدون كيجي يو ملبا ملب صافيا إلا شين لباتن كيجي مرقى ملب كامرقى سو صارتو وحنو كيب جينينا العقدان إلا دو شان يطمان دولار با نوقر شايسان مادامانو سحرد هوران اللهين و noo shaqeynaysay oo malabka yibinchu no suuqa hore ugu jirnay marka $10 haddii ku dhufato $30 hadda waa minimum guliba waxa soo saartaa ilaa 60 ilaa 50 noo soo saartaa laakiin kulanigiisa aan iskaga burburin wayna shinidu uga tagtaa qayb kamid ah malabka dhinaca cilmiga marka waxaan soo saarayna saaradiiba ilaa $300 bay noo soo saaraysa marka la eego $30 aanu ku qiimeyno dhinaca kale markaan eegno soddon saaradood baan haystaa markan mi $300 ka soo saaro $900 bay soo saarayaan $900 aan ilaahdo $900 waxa weeyaan may waxa weeyaan shinida waxa la goostaa laba jeer sanad waxa igu maaha bille dhinaca aqoontana waxaan anigu waxaan hay veterinarian oo jaamacadda waxaan dhigtaa veterinary medicine animal production anigu iyo axmed buu waxaan rag veterinarian oo cilmigeedi leh oo tijaabiyay oo ku shaqeeyay oo suuqeedina yaqaanay baahida loo qabay marka sanadkii lacag dhan $18,000 baan ka soo saari karnaa waa markay minimum ka kharashka ku baxaya yes kharashka ku baxaya waxaan ku soo qiimeeyay imika $18,000 baa ugu sareysa lacagta maalgelinta ee bangigu bixinayo waxaan aanu ku soo qiimeeyay inaan gelino lacag dhan $7,015 waxa haray $950 $950 $950 sheebkayaga $560 baan kaga dareynaa $60 markaan ku darno $150 bay isku noqonaysaa $150 kharashaadka aynu gelayno oo ah security-ga ilaalinaya beerta dhulkiina waan haysanaa shinida ku beerayno deegaanka ku haboonaa ah ayaanu ku bixinaynaa bisha gudaheed bil kasta saddex bilood oo bisha sideedaad mashruuci inuu soo saaro malabkii waa laga yaabaa markaa geebka dhacay hal qof security waan u baahanahay shaqaale ayaanu $350 baan ugu soo qiimeynay hal su'aal aan ugu soo gabagabeeyo $18,000 markaad sanadkii soo saartaan bishii waxay noqonaysaa wax kun iyo wax yar ah ayay u dhignaanaysaa ma u egtahay inay business tahay mise waxay u egtahay inay aada u yar tahay way yar tahay laakiin way isbixinaysaa oo iminka sanad gudihii qarashkiiga galay mashruuca wuu isbixiyo de waan ka soo saaray faa'iidana way saaranta dabeedna isla sanadka labaad waxaan saxaradii baan kordhinayaa maadaama uu lacagtii deega yaraatay qarash ka badan imika kuma soo qori karo halkan waan 100 saxaradood iyo wax ka badan de samaynay markaa saasaageeb marka hore sidaan horeba u sheegay waa business interestina oo xiise leh laakiin marka dulcuda ama gudaha loo sii daadugo su'aalo badan baa kolle ka dhalanaya number one ganacsigu wuxuu u baahan yahay maaha wax hawl yar wuxuu u baahan yahay shaqo badan iyo hawl badan iyo fikir badan iyo tabac badan iyo waxyaa badan maxaad isleedahay maadaamaad ganacsi gelayso waxyaabaha u badan eed arrintan ku dhaqaajin karto eead kaga dhigi karto wax profitable oo shaqeeya oo faa'iido soo saara oo guulaysta maxaa min qiyaas bal qodobba sheeg aad odhan karto waxaaya waxaasaan adeegsanayaa saasaan adeegsanayaa ilaa ganacsi baa la gelayaa aqoon buu baahanya nin veterinariya baa taho dhakhtara markaa maadaamaad ganacsi u bedelaysa wixii bal maxaad ka fekeraysaa nagu qanci inuu ganacsigaagani guulaysan karo horta guud ahaan su'aasha labaad xisaab ahaan iyana in aad u yaro daadegto oo qofku marka uu ganacsiga gelayo waa inuu ku xisaabtamo khasaare iyo faa'iido iyo inuu isbixiyo waxaa jira wax la yidhaha breakeven point oo ah halka uu ganacsigu isku dabaraya ee waxa galaya iyo waxa kasoo baxaya ay isleegiin inaad faa'iidana samaynayn khasaarana samaynayn markaad intee iibiso ayaad halkaa gaadhaysaa su'aasha u dambaysaana waxay tahay xaggee ka keenaysaan ganacsi kastaa dee wuxuu u baahan yahay raw material waxyaaba badan buu u baahan yahay markaa shinidan aa abuuraysaan iyo nidaamkan aad samaynaysaan ma tog dheeru ma kelaysaan ma gobollo kala isticmaalaysaan kharashalkaa ma kasoo kordhaya yaanad kale ilaabina saddexda su'aaloodna waa saa
أي سؤال جنود ده ما يسون عن مغريين عن وهر يسيو كوكلو ودي يقصوا علني هل كوهر يعني حكاية شنيدة كيكين يعني يقرش انت هلاك بقلية أرتش شنيدة ده هلك إلى هاي الشيء جاي بيشوك تها يا أهل درت يبورة يا لجهلة إما كرد دي جامع وحبة بشرة إما كا تقدر بانو كان ميو غرب مدبا بانو كان هاي شنيدة ما نقول بوحنا لو كي يراهم لعك قادة نادد لا غرجية ما يرد بيشين نجعش ودتك كلايس لبنا نقول غير غيرنا aa wan soo qaadanay wan sameeynaa hadana dib ay u baxsataa badanka oo iska small quantity yada marka een meelaha harto way taala een qarashkan waan ku soo qarnay ilaa $600 baa colony collection kan kaga baxaya inaan soo ururino shinidi sodanka gangrood noo gelaa een su'aashi kale ay guuxay su'aasha kale een sidii subaxin karaya ama breaking for month halka aanad khasaarana gaadeynin aanad galeynin faa'idana aanad sameeynin marka aad intee iibiso salaahan imka markii dhawayd waxa tiri lacagta aad sheegtay 18,000 baad sheegtay soo ma 18,000 sanadkii baa soo wadaama aad tiri laba jeer baa la gooyaa ama ay soo baxaya ma sanadkii baa 18,000 tahay mise lixdii bilood baa 18,000 weeyaan haddii iibin kari weydo halkee baad khasaare kaga badbaadi kartaa ee wixii aad gelisay iyo wixii ka soo baxay iskoosanayaano aad ku survive karaysaa een harta waxa weeyaan een waxan ka soo saaraya seasonal sanadkii laba jeer baan soo gooynayaa baan idhi shinidi marka koowaad seasonka koowaad $9,000 bay soo saareysa $9,000 marka een khasaare aad kuma dhicin oo halka markii buu isbixiyay mashruuci sidoo kuma ilaa iga gashay dhinaca kale sanad een seasonki kalena $9,000 kaloo soo saaraya 18,000 sanadkii saama ku shaqeeyay iminkana waxaan qeyn dabadna daa halka dhaxdhaxaadka aan uga nimiyo waxaan isleenahay sanadkii marka la eego maydan khasaarin way su'aashii ugu horeysayna waxa maxaad adeegsanaysaa la ganacsibaad gelisaa ay dhaqtar baa tahay een maxaad ka fikiraysaa waxaan inuu guuleysto oo uu faa'iido sameeyo oo uu dhaqaaqo oo aanad la kufin maxaa maskaxdaada ka guuxaya as a business waxa ka guuxaya maskaxdayda oo ilaahay la kaashanaya inaan guuleysanayo haddaan aanu skill u leenahay wixii khibradna u leenahay aragnayna inuu suuqii suuq leeyahay malab soo kalena productiyadan kalena soo saaraynaana iyaguna ay noo kaabayaan oo ayna inoogu jirin haddaba malabkii oo kaliya aanu kasoo saarayno qarashka intaa leeg intan kalena exeriyanooyin oo dee mashruuc inoo taageerayaan waxaan isleeyahay waad guulaysanaysaa oo animal productionkiina bartay oo insectiskan laftigiisa shinida waan bartay ma ogtahay khibradeedii waa anigan ku shaqeeyay saxarad ku samaystay malabka kala soo baxay imikada un iibiya labadiina dhakhtar uma markaa maamulaya ma ah cid ganacsiga aqoon u leh uma baahnid miya ha haddii ay noogeyso imika waxaanan ganacsi uga baahnayn suuq caadi aanu lahayn oo dalab loo aanu khibradii leenno wixii soo saarayno dabeetana dadkii naga iibsanayeen aanu leenahay uno markaa waxaan uga baahanayba ma jiro qof ganacsada way aan wax yar dhowr su'aalad ku daro intaa saaxiibada ku weydiiyeen cabdicasiis waa fikrada waan la qabaa in aad xiiso u leedahay qaybta businesska ee tiri hadda hadalkaagu dambeeyay cid ganacsata uma baahnaa tiri xaggaas anaga dhibhan hadda ka waajahayna runtii markaan ganacsi ahaan qiimeynaa su'aalo badan qabnaayo oonan ku qanacsanayn shaqsiyan waxaana ka mid a kharashaadkii joogtada ahaa bilaha baxay ma cadda qoraalkana kuma cadda sharaxaadaada haddana ilaa hadda kuma cadda waa marka businesska shaqaynayo bille kharashaadaa jira gaadiid baad isticmaalaysaa communication baa isticmaal telefoon baa isticmaalaysaa ugu yaraan alaabtan malaku markaad soo saarto xataa wuxuu u baahan yahay meelihii aad ku shubaysay nadaafadiisii yacni qasab kharash uu jiraa wax kharash la'aani meeshii ma taallo qoraalkana kuma cadda sharaxaadaadana haddana kuma cadda taasi waxay shaki gelinaysaa markaa inuu businesska si clear ah kugu cad yahay een kale maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas bismillah waxaan kaga jawaabayaa horta kharashaadka nagu soconaya waa horta waa security-ga oo riskiyadana haysta waxaa ka mid ah in wixii aad samaysatay harta tuuga usoo dhacdo malabkiiba lagula daba maro ama bahalooyin fendero kale oo soo weeraro shinidoo quraanjada iyo waxaas kaa baabi'iyaan marka securitka ninkan ayaanu ku bixinaynaa $350 kharash bilaayo nagu socdaa waa $350 iminka mashruuca bilowgiisa ayaan kuuri $350 waxaan noo soconaya lacagta halkan aan kaga hadhnay ee naga dhinayd $150 sheegi dabadna markuu qarashkii iminka soo baxo malabkii halkaasaan uga xisaabinaynaa dib lacagta ku baxaysa xagga magaalada meeshu kama fogaa harta oo gaadiidku lacag yar baa nagaga baxaya dhinaca kale
weel kan u soo yimayna malab kuna iyaguna waa isaguna waa qarash badan ma aha ay waxa ma ku xisaabsantahay haba yaraatee ha marka miyaad ku soo dirtay qoraalka ma aad sheegi kartaa intee tahay qoraalku wuxuu nagaayeen markii hore uu naga yar xumaaday haye imka ma sheegi kartaa dab intee tahay haye lixda bilood hore iyadu is marka koobaad aad gooyneyso calaabil waxa yareer sheeg sumays biirsata marka intaasi calaabil inta noqonaysa ma ku xisaabsantahay haday ku xisaabsantahay waa imisa qalab weelkii aan ku shubayay malabka iyo soomaa wixii kaa baxay haddaad oda garanayso wixii qarash iga baxay dee marka laga reebo bilowga koobaadeed haddaad guulaysatay insha allah isticmaalaysa marka laga reebo waxa kale bilaha joogtada waa intaas su-aasheeda bil kasta qarashka idan gelayo caadiga dee waxa weeyaan mar xaggaa sukuuradka horta waa bil qarash kasta oo bil kasta ay haysta maxay kale waxa kale weelkan iyo qalabkan iyo gaadiidka kale loo baahan yahay xilliga siisanka malabku soo go-ayo bil kasta ma aha ayuun baan dee doonayaa inaan magaalada kusoo daayo wax kale markaa ma jiraan xilliga un baan qarash gelayaa waa xilliga siisankii malabku iyo soo biyo loo baahan yahay ma jiraan biyaha shinidu waxay ka heshaa ceel la u qodimaysid meel kalena u qodimaysid beer baanu deganna marka environmentkana way ka qayb qaadataa dhirta pollinationkeeda waata ka qayb qaadataa ninka beertu isagaa kaaga baahi badan marka beeraan la heshiino dhex deganna wax lacagna nagama qaadan marka halkaas biyihii iyo dhirtiiba halkaas ka hesha mahadsantahay aad buu mahadsan yahay cabdicasiis waxaan filayaa inuu barnaamijkiisa si fiican u difaacay qaybtii labaad ee qiimeynta iyo dhibcihii kala duwanaa istifaacii sibal wixii iska bedelay xubnaha guddiga ayaan jeclay inaan halkan ka eegno waxaan ku bilaabayaa cabdi yuswar markaad aragtay sidau isku difaacay cabdicasiis oo watay mashruuca shinida lagu beerayo oo ka socday jaamacadda gobolka burco ama gobolka togdheer magaalada burco maxaa iska bedelay qiimeyntaadii hore aniga runtii aad mar labaad ubogaadinaya qiimeynta halkeedii baan ku daayay 400 waa tahay cabdiramaan xasan sidaa la sheegay mashruucu waa mashruuc runtii aada u xiiso badan fahamka ay ka haystaan technically aada buu u fiican yahay laakiin business ahaan waxaan oran lahaa aada u kordhiya shan baan ugu daray waa tahay ugu dambeyn ismaaciil maad aniguna walaal xaggii baan ku daayay waxaan aad tala ugu soo jeedin lahaa ama ha ku guuleysta ama yaana ku guuleysane cid businesska si fiican waxuga garanaysa xagga ganacsiga inay la kaashadaan intaa ka dhima waa tahay aad baad umahadsantihiin cabdicasiis waxaan jeclaa saacabka igula sii dhoweysaan barnaamijka keligiiba difaacday kooxda habeenkan caawa waxay u rajaynayaan inay guuleystaan gruubkoodana ay ka soo dhex bixi doonaan waad arkaysa sida ay uga difaacayeen mashruucooda u difaacanayeen hanaanka ay mareen iyo su-aalihii qiimaha badnaa ganacsadu ay weydiisay iyo qiimeyntii ay kala heleen intaba waxaan hambalyeynaynaa dadaalka ay sameeyeen waxaan u gudbi doonaa qayb kale oo ka mid a balse inta ka horreysa waxaan u mahadnaqnaa bangiga caalamiga ah premier bank oo barnaamijka maalgeliyey iyo dhammaanba howlwadada kale barnaamijka ka qayb qaatay ugu horreyn xubnaha guddiga brofesaraar oo guddoomiyaha guddiga iyo dhammaanba bahda warbaahinta ee muuqaalada qorax badan idin soo gudbinayay waa anigoo jaxfar axmed badaa iyo dhammaan howlwadada kale ee barnaamijkan idiin daadiyana idinku dhaafina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaal safarkaygii turkiga saacadaha ka hadhay lacagta intaa leegna safar lama geli karayo waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto waa dahooy taleefonka caruurta kula haystee ha iga qaban waaye walaalay sadigiilbaxa ahaa si kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag lagaa soo daba diray iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay soo tan premier bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagii ku daba sidaysaa oo aan koon baaba ku leahay lacagtaan dhigte ma iyaga iga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada premier bank maxaa idinka caawiya eedda master card baan u baahana hadda dalbo oo hadda hel